maxaan rahim daawadayaal ku soo dhawaada TV-ga Daily, TV-ga Daily loo barnaamijyo kala duwan idinkaaga hayo xaaladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyr xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha oo ku kala qaybsan aragtida cudurka koronaha inuu dalka ku faafayo, in kale iyadoo xafiiska ra'iisul wasaarehana laga soo saaray go'aan ah in cudurka koronaha uu gaab iska yahay dalka Soomaaliya xilli adduunka oo si weyn ugu faafaya, halka madaxweynahana uu qabo in cudurka uu ku sii faafayo dalka halisna ku yahay, iyadoona wasaaradda caafimaadkana arrinta jahwareer ka qaaday kala dhexaysa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha hadallada kala duwan ka soo saaray ee xaaladda koronaha. Wasiiradda caafimaadka ayaa arrintaasi la yaaban mar hadduu xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ku kala qaybsan yihiin arrinta koronaha. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa qabo in koronaha uu yaryahay si arrintaasina loo gudagalo in doorasho ay ka dhacdo dalka, halka madaxweynahana uu qabo in halista koronaha weli ay tahay mid halis ah oo dalka ku sii faafayo, taana loo baahan yahay in dib loo dhigo doorashada loogu darana muddo 2 sano ah. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in jahwareer wasaaradda caafimaadka ay kala kulantay hadallada ay isdhaafsanayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ee ah inay 2 aragti kala duwan ka kala qabaan arrinta halista u ah cudurka koronaha. Sida TV-ga Daily loo ku helo warbixintan oo wasaaradda caafimaadka si hoose uga helay ayaa sheegaya madaxweynaha inuu ku cadaadinayo wasaaradda caafimaadka inay faafiyaan in cudurka koronaha uu aad ugu faafayo dalka, halka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyrana uu leeyahay wasaaraddiisa caafimaadka in ay tiraahdo in uu gabagaba yahay cudurka koronahana oo halka ku baaba'ay oo aan si jiro cudur badan dad qaadayo, iyadoo halista cudurkana uu yahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa ka sii darayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyayna 800 qof boqolaaley qof laga helay magaalada Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Baydhabo iyo Kismaayaba, waxayna taa ku tusaysaa weli cudurku inuu bilow ku yahay dalka Soomaaliya, waana cudur ka halakeeyay adduunka aad arkaysaan oo awoodaha waaweyn haysa sida Mareykanka, Ingiriiska, Brazil, Yurub inteeda kale. Marka waxaa isweydiin mudan khilaafka ka dhexeeya ee cudurka koronaha labada mas-uul ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabo in korona uu halis yahay dalkana ku faafayo, halka xafiiska ra'iisul wasaarehana uu qabo in cudurka koronaha uu dhammaad yahay sida uu ku sheegay khudbad uu dhowaan kasii daayay barnaamijka uu kala hadlayay muqaatilka qabaa'ilada Bartaawada shacabka sida loo haligayo iyo sida loogu baabi'inayo. Xafladda ayaa ka jira maanta cudurkana weli waa sii I'm gonna go to the hospital.